odayaal ku soo dhawaada barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka oo amintana ka tartamaysa xutanaysan TV Philip haddii qodobka caawa barnaamijka waxaad la socodsi doono inta uu socdoono anigu waa Cabdinaad Tahir Isbiyaar waxaan barnaamijka ku eegi doonaa qodobay ka mid yihiin sala socotan dawladda barnaamijka waxaan xogiisa saar doonaa arrimaha ku aadan in heshiis baradka dawladda Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland ay ku galeen magaalada Addis-Abeeba kaasoo ummada Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadba iyo adduunka inta kale dalalka saaxiibka ah Soomaaliya ay ka biididay dalalka Afrika gabi gudba ay ka soo horjeesaan taasi وأنا برامج كوجي دونا بعد قدروا اللي بعدها بعمل كسمالن جرهم كوجي سجل قبل كأوضل وما أنت شيء جرايد وجرو قبتي سلم كان كسر صار أول مرتجيات أنا تا لحريتا بدأ وحنا الشيء إن واحد عن لود لقاعد كرني يشين بناتك وأبي أحمد الله قالي موسى بيها عبدي سلم كان يهو كوبي هين أيه أما لبوا ده أوكلية دول سمالين كل عصي هين دين مدى أي سمسي arinta badda gaar ahaan heshiis banaadka ee Abi Ahmed iyo Muuse Bihi Cabdi wada galeen barnaamijka ayaa kuga doona waxa suuqla barnaamijka kuga doona doorka culimada Soomaaliyeed oo aan barnaamijkaasna kuga doono oo marti caawa barnaamijka aan daawadantaan arrimaha la xiriira doorka culimada Soomaaliyeed arrimaha difaaca badda iyo guud ahaan difaaca qaranimada ummada Soomaaliyeed ba barnaamijka suuqla waxa kuga doona tabadoo qodobna aad ku daawo doontaan waa sidee ama kaalinta leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed durka ku leeyihiin gaar ahaan qurba joogta ayna barnaamijkooda doona waxaan qadka escape-ka aminta madiyar ku ah maxaligan diyaar ku ah Cabdiweli ciid oo ah in falqaye samakaana ah mid ka mid ah mas'uuliyiinta u sarreysa jaaliid Soomaaliyeed dalka ama dadka ugu furcun jaaliid Soomaaliyeed dalka Jarmalka oo wasna qadka escape-ka diyaar ku ah samakaana wax ka wadi doono durka jaaliid Soomaaliyeed dalka Jarmalka iyo arrimaha difaaca dalka iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ba iyo arrimaha la xiriira ee guud ahaan ba waa kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baahan yahay meel kasta ay joogaan difaacidda ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba barnaamijka ay kuugu doonaa waxaan barnaamijka soo kale kuugu doonaa haddii aad qodobka ku daawo doontaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladii hore ee Soomaaliya siyaasi waaweyn ayaa wareysi kooban idin kaga hadna oo la xiriira arrimaha la xiriira badda gaar ahaan Absalaan Halli ayaan barnaamijka kuugu doonaa wareysi aan rag u sii qaadnay gaar ahaan qayb kaga hadlay arrimaha badda iyo sida dowladda iyo mowqifka dowladda ay u adeegsataa arrimaha badda ayaan barnaamijka kuugu doonaa iyo dhinaca guracan ee Itoobiya iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay dalka Itoobiya iyo dhexdeeda abaaro iyo dagaal dhexdooda ay jabhadii ku hayaan Abi Ahmed barnaamijka inta waxa intaas ayaan kuugu doonaa ee marka la kusoo dhawaada barnaamijka dareenka dadweynaha ee difaaca dalka waxaa ka dawdal marka la ku soo wada barnaamijka dareenka dadweynaha ee difaaca dalka waxaan xoogaa madareen barnaamijka xogida si doona arrimaha la xiriira badda waxaan ku bilaabo doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo 17% ilaa 18% dhalinyarada xogga Soomaaliyeed ma yihiin dhalinyaro yaan barnaamijka xogida si doona waxaan kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed difaaca dalka iyo kaalmihii hore kaga soo qaatanaya barnaamijka uga doonaa waxaan ku bilaabo doonaa qodobkaasi gaar ahaan qabti escape-ka waxa hadda diyaar ku ah Cabdiweli ciid oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa jaaliidda Soomaaliyeed dalka Jarmalka ayaa qadka escape-ka diyaar ku ah Cabdiweli soo dhawaaw arrinta badda marka soo baxay horta inta su'aal kale ku gelin bad dareenkaagu sidoo noqday waa maasantii TV sidoo kale waa maad fursad noo siiyay jaalada ku dalka iyo waxay aad iyo aad damac guracanayd wiisatay badda Soomaaliya hadii lagu beero dalalka Soomaaliya jamla ku dhaqan aad iyo aad u yihiin dalal badan oo soo wadaan waxa ay ku dhaqan isku dhalid naaka ah aan waxa aynan dan kulamadaas aad iyo aad u muhiimsan waxaynan sidii ay badda Soomaaliya ay isku dhacayaan dowladda Soomaaliya waxaa la sameeyay banaamijyo ka dhici raba dalka looga soo horjeedo ku soo hingooday sidoo kale
sidoo kale waxaan rabaa in madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadceliyo iyo doorka uu ka qaatay Soomaaliya. Waxaan ogsoon ilaa waqti Itoobiya ay ku dhawaaqday biyaha ay daneynayso madaxweynaha Soomaaliya ma uusan nasan, waxa uuna ku tegay dalal dhowr si uu siyaasadeed iyadoo caalamka uu marayo xilligan 2020-ka. Itoobiya ma soo hingoobi biyaha Soomaaliya maadaama Soomaaliya caalamka jaamacadda midooda caalamka. Marka taas aad iyo aad ay shacabka Soomaaliyeed ugu Abduli, aad iyo aad oo ku mahadsan tahay. Waa ku soo laaban doonaa qadka Xayda Mudane oo yar ka culus yahay qaybta farsamada. Waxay u wargeliyeen in lagu qadka la jiraa kadibna risaat lagu sameeyo dib lagu soo celiyo. Waxaan markaa aadi doonaa xildhibaanada maamulka Somaliland ee gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa maanta shir jiray si wadajir u qabtay. Waxaan ka hadlay arrimaha la xiriira kiiska badda iyo soo qashada banaadka Abi Axmed Ulla Saxiide Muuse Biye Cabdi. Waxaana sheegay in wax la dul qaadi kar yihiin iyagoo maamulka Soomaaliya xildhibaanadoodana ay isla aqbalayeen in kuwa kasoo jeeda maamulka gobolka Awdal weeyaane wax uu sameeyey Muuse Biye Cabdi. Waa kuwan xildhibaanada oo hadlaya. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ka kooban guurtida iyo wakiilada ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo Salal, waxa aanu halkan ku soo gudbinaynaa mowqifka aanu ka qabno is-afgaradka ay xukuumadda Soomaaliland iyo Itoobiya gaareen 1 January 2024 ee ka dhacay Addis Ababa. Is-afgaradkaas oo si toos ah saameyn ugu leh dadweynaha na soo doortay ee aanu matalo, markii aanu aragnay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya Soomaaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan is-afgaradka memorandum understanding oo muujinaya madmadow iyo hubitaan la'aan, annaga oo ogsoon taariikhda guunka ah ee geyiga Awdal iyo Salal ee ku astaysan tusaale ahaan saldanadihii Ifaad iyo Adal ee soo taxraa qarnigii 13-aad iyo ka hor oo ku xardhan buugta taariikhda maguurtada ah, annaga oo og muhiimadda uu geyigani u leeyahay ummadda eebba ku uumay Awdal iyo Salal, shacabka Soomaaliland guud ahaan, ummadda isirka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ku nool geeska Afrika iyo gacanka carbeed, annaga oo ka dheregsan halgannadii isdaba joogga ahaa ee ummaddu u soo martay ilaalinta xeebaha Awdal iyo Salal qarniyada badan, annaga oo maanka ku hayna hadallada isdaba joogga ah ee ka soo baxay mas-uuliyiin iyo aqoonyahan Itoobiyaan ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn, taas oo aanu ognahay in ay qayb ka tahay damac qoto dheer oo halis ah. Markii aanu aragnay in mas-uuliyiinta Itoobiya sheegeen in is-afgaradku u ogolaaday marin ay badda u helaan oo ay iyagu leeyihiin, markii aanu aragnay in lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Soomaaliland ee ah tala wadaagga oo ka mid ah qodobada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo iyada oo aan xukuumaddu kala yeelan tala wadaag deegaanka Awdal iyo Salal, markii aanu aragnay in aanay jirin wax xog ah oo sugan oo ay xukuumaddu siisay shacabka Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha sharci dejinta ee u xil saaran korjoogteynta xukuumadda sida ku cad qodobka 13-aad iyo 16-aad ee dastuurka Soomaaliland. Markii aanu aragnay in xeerarka caalamiga ahi mamnuuceen in heshiis laba dowladood ka dhexeeya laga dhigo sir eeg Vienna Convention of the Law Treaties 1969, isla markaana ogsoon cawaaqibka ay yeelan karaan heshiisyada sirta ah ee khuseeya dhulka, annaga oo ka duuleyna maqaasidda shareecada Islaamka ee ilaalinta dhulka Muslimiinta, si gaar ahna u og taariikhda ay xeebaha Saylac u leeyihiin ummadda Islaamka ah guud ahaanteed, annaga oo ka duuleyna qodobada 1-2 ee dastuurka oo lala akhrinayo qodobka 172 oo mamnuucaya in waxyeelo loo geysto ama la kala dhantaalo
إسراع سنانتا دول أهانيات إيه سومالان تريتوريال انتكريتي أنغو أو أكسون واجبكا دستوريكا إيه مسؤولينتا نغا سارن شعبكا نصوت دورتي إيه قبلكا أوضل إيه سلل وحا آنو قادناي قوانا دان سو سعدا لمبركو وحا آنو قصو هرچينا لقنجلينتا إيه فرقلينتا هشي إيه حكومة دو هشيسكا إيه سومالان لغا شيد دوويد إيتوبيا تاريخ مركا يحيد كو دي چينو وري لابا كونا فريا لباتن iyee heshiis kasta oo ka dhasha ama ka dheegma waxa aanu aragnaa isafkaradkaas mid aanu sharci ahayn oo ka soo horjeeda danta shacabka diintooda dastuurka ay ku heshiyeen waxa aanu ugu baaqayna xukuumadda Soomaaliland inay ka noqoto isafkaradkaas oo ay tala wada ka yeelato arrimaha masiiriga ah ee xuseeya jiilalka dambe boqolka sanadood ee soo socda cid ummadu doorato waxa aanu cadeynayna ururka jaamacadda carabta ururka islaamka ور جبلات كإيجاد ملوك أفريقيا يقرمد مجدوري إن شعبك أو يليسل أني أقولين إن إثيوبيا لقصير دول بض مارنتونا جي الصومال لن يأودل يسل دمان حلبانا طلبة قلة ويسحيحين ورقد عص أيار دول آخر دورا والسلام عليكم ورحمة الله waxaa ka soo xayeen qaar ka mid ah xilbanaanada maamulka Soomaaliland han gar ahaan kuwa ku soo jeeda gobolka Qooyi gar ahaan gobolka Oodal ayaa hayn ka waxaan ka tirsan yihiin xilbanaanada maamulka Soomaaliland waxaana diidanayeen arrinku aadan arinta badde ee Muuse Biix Cabdi iyo Abiy Axmed ee Addis Ababa ku saxday koodi bishii Janaayo ee 2024 sanadka cusub bilowgii si maalintii koowaad waxaan heshiis banaadkaasi ka qeyli kana dibiye diida guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ee dunida ka joogaan waxaan soo kale dadka diida kamid ah dalalka dunida ugu qodobeen waxaan soo kale ee shirkadda Afrika oo igad ay kamid tahay lagu soo saaray warbixinyo la xiriira arrinta badda waxaan sheegaynaa wax la aqbali karin ee tahay in Soomaaliya biyeheeda iyo dadkeeda iyo jirtaankeeda iyo dhulkeedaba ee lagu xadgudbo Itoobiyaan waxa arintaas lagu digay si adag waxaan kamid nahay wadankii sideedaad ee ku biira isbahaysiga bariga Afrika waxaan ku biirnay 300 milyan oo market ah waxaan ku biirnay walaalaheen oo East Africa oo qaarkood badii nalaba joogaan bahada sida Uganda iyo Kenya iyo Burundi marka maanta guul weyn baa Soomaaliya u soo qeytay waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo xildhibaanadii ka soo shaqeeyay ee maanta ansixiyay iyo madaxweynaha oo mar walba heel iyo hooy la agtaagna iyo dhalinyartii badnayd oo ilaa 100 dhan oo Soomaaliya oo ka qayb gashay exercise-ka. Mar haddii baarlamaanku ansixiyay isla markaasna uu noqday heshiis rasmi ah oo dowladda Soomaaliyeed ay gashay, maxay tahay tallaabada xigta oo dowladdu qaadayso? Tallaabada xigta waxa weeye in lagu tashado halkii la geyn lahaa East Africa ma taqaanaa shaqada loo baahan yahay. Waa shaqo aad u ballaadhan. waxa weeye sharciyadu dhan in la iskaga mid dhigo waxa weeyaan in la arko oo la sameeyo sidii la iskula jaanqaadi lahaa bil matal waxay leedahay afar rukun bay leedahay isbahaysigu ka ugu horreeya waxa weeye in customska la iskaga mid dhigo furdadaha iyo kastamada la kala tallaabay oo dhan sideedda waddanba in la iska mid dhigo ka kale ku xigaana waxa weeye in la sameeyo market kaliya suuq kaliya oo qof walba meeshuu rabo uu tagi karo uu ka ganacsan karo uu lacag gashan uu maalgashi gashan karo uu wuxuu rabo ka samayn karo ta saddexaadna waxa weeye aakhirka in la sameeyo lacag isku mid ah oo kulligeen aan isticmaalo sideedda waddanba iyo kuwa kale kusoo biiri doonaba lacag haddii markaa la sameeyo in customiska la iskaga mid dhigo oo suuqana hal suuq la sameeyo lacag isku midana la sameeyo markaana in laga shaqeeyo sidii siyaasaddan la isku iman lahaa ra'yiguna waxa weeye ra'yiga EU-do kale European Union-ka sida isku yimaadeen in East Africa-na isku timaado marka waxa loo baahan yahay marxalado badan oo socon doona sanad 2-3-4 maybe even 5 sidii wax walba la iskaga mid dhigi lahaa waxaa ku qeexi lahayd mudane micnaha iyo muhiimadda ururkan uu u leeyahay inay Soomaaliya ka mid noqotay oo sanadkii tagay dabcan shuruudaha dhamaystirtay
أنك وحنا هيدت سومالي أو بيع مصر كفيعن وحقو مهم سن أو أن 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 هاللي وحوي سوق وين وصدح بقوله مليانة سوق أصلا كجنا عشان هنا سوق أصلا وحربنا كيه بيننا وحكلون هينا ونلاقينا هينا جو وحيا ببضنا وباهين هيني جو وحكم إذا بدنا وكلون بلو باهين يصدح ودن ومبا بدلة أفرت كله بد ملاه وحن وحن هاي سنة حولها وجبذن أفريقيا على الأقل الريجن كوجبذن وحن هاي ضد فرعون أو شقيستا وحن كوفي عنا كوميونيكيشن كا وحن كوفي عنا هاي حاجة دا بانن كا يحول ذها وحن كوفي عنا هاي سيدي لوجن عسنا لها مركان نجمع تقول وين بانو سويتي إن ولا ليه إن بريج أفريقيا كبيرنو أو مارك دان هلو صدح بقوله مليانة هذا أنت أقصي درو حويه حاجة تعلينته وين نجاه الرجال مركان إن وحكبرنه أن إجنسيدو هاي الجدول كأي وحكو دكتاني كريكولم كوجو أو أن متقع ناكوده إنه أي يجونا وحناو كهنان توجو مهم سنة كله وحويه إن ودن كنا لمالجشدو أنجا ودم دو دان مالجشنه ودن كنا وين يجو مالجشدا waye inta badan dalalka ku mideysan ururkan ee 8 wadan ah sharciyadoodu dabcan waa common law marka loo eego dalalka ugu badan ee marka laga reebo laba dal oo konfurta suudaan ah ee oo iyadu nidaam kale ah Soomaaliyana dabcan nidaamkeedu waa civil law Congo ayaa la mid ah arintaas caqabad ku noqon karta may kuma noqon karto waayo ee kull wadamada afrikaan ko dhani waxay leeyihiin وحياة بدنو يسكو جرا common law, civil law, شريعة يدنا أكسعوتا ووحي متقنا family issues ووحي كالي so I don't think إني تاسي دماتكي نيسو وحي لو بادو إن لا إسكيغا مدقنا ولا إسكيغا مدقنا ما واحد جرا شروطو إي شرعية كالي لما يسترى يكو بيرتان كوروركا أو صومالي ولوكو لمان مايا وحي لوغا بانا صومالي ويسما يسي maanta anasi rasmi ah loogu biiray waxa haray uu waxa weeyii sidii wadamadu isku iman lahaayeen oo sharciga sharciyada iyo regulations ka iyo waxa soo dhan la iskaga midignaa waya muhiimadda ugu weyn ee ururkan uu leeyahay waxa qayb ka ah mideynta canshuuraha dalalka ku mideysan ma waxa jira xilli gaar ah oo loo astiyay inay Soomaaliya si toos ah uga mid noqonayso maya canshuurtu waxa weeyaan fiiska di meel kaliya laga canshuuro inaan meel kale laga cashuuray marka waxay ku jirtaa waxyaabaha aan ka shaqeyn doono in cidna cid ma qasbayso lama oranayo barito waa inaad cashuurta ku soo biirtaa wadan walba waxa la sugi doonaa ee waqtiga ay diyaarka u yihiin inay sameeyaan arrimaha loo baahan yahay dad badan kama haystaan sharaxaad ku filan marka loo eego arrinta baasaboorka oo dabcan heshiisyada iyo nidaamka ururkan oo qayb ka yahay in dadku ay hal baasaboor ku safri karaan si guud arrinta ugu sharax dadka Soomaaliyeed mudane ma halka baasaboor ee Soomaaliyeed ayaa loo ogolaanayaa inay dalalkooda ku tagaan mase waxa jira baasaboor ay ka mid tahay doonaan 8 wadan ee ururkan ku mideysan labaduba way jiraan baasaboorka Soomaaliga wuxuu noqonayaa baasaboor ka mid ah isbahaysiga oo markaad airport tagto lagu arkayo inaad tahay East Africa Community aad ku jirto problem madaxda dowladaha waxa uu shaqeeyaa baa mushtarka waaweyn dadka experts ka way qaadan karaan iyaguna passport East African ugu jira way arinta marka loo eego shaqo abuurka iyo maalgashiga fursad noocay ah ee Soomaaliya u tahay oo dabcan dhalinyarada lagu sheego inay yihiin dadka ugu badan ee shaqo la'aanta dalka ku hayso wal anaga dibaatada inay haysataa waxa weeyii wadan walba ka shaqaysana adduunka meel walba aan tagnay لكن ما جعلنا إنه ينو يماتو مركا هورت الرأي ياسين أن بدلوا هاي إنكو محان كقب سنكرنا إنكا يا الصومالي سيدين اسكو أفقرنا سيدين سياسة دينو هاجنا سيدين غاليه إن اسكو قم يدقنا سيدين فردو ينك إن اسكو وحدنا إن هادان انتا سمينو والينو إمان كرا وحالا سمين كرا شخوين بالينو أبوري كرا innaga hata wadankeenu ku soo noqon karno maalgashi ka samaysan karno
ويهي مركا لو ايغو صوماليا لغا سو توقع قبضها كو آدن شقا أبوركا يو مالغشيغا صوماليا وحيالها هو وين اللتا عاليس وحكمي دا لنك أبنيغا أرنتن أرور كان كبيرتان كيسا يكا من أشادي سابة صوماليا مهمات امتالاق أيو أولي هاي حاسلين تا صوماليا أد وحويان هورت ميد بالأقوبة وابد أكتهيبا there is the East Africa standby by Jira or school the Jira with the mother then waxaad ogtahay inay nala joogan Burundi waxaad ogtahay inay nala joogan Uganda iyo Kenya saddexdu waxay kamid yihiin isbahaysiga marka arurtoodii bay noo keenay say noogu dhintaan oo ino caawiyaan imikana waxa lagu sii dari kara marxalad kale oo ah inaan mataqaana share gareyno wixii information in aan dhinac uga soo wada jeesano la dagaalano anagu waxyaabaha aan aad ugu rabnay inuu madaxweynuhu aad ugu rabay inaan galo waxa ka mid ah ugu horreeya arrinta security-ga iyo arrinta baa mushtarka waaye Soomaaliya sanadkii tagay oo ururkan dabcan lagu beeray mudane guulo weyn baa la gaaray maxaa ku qiimeyn kartaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray maanta heerka joogto Soomaaliya hore u socotaa halkaan joognay 10 sano ka hor ma joogno halkaan 5 sano ka hor joognay ma joogno intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Yimina tallaabooyin cadcad baa la qaaday oo deyn cafista iyo hubka laynaga qaaday embargo-ga iyo inagoo ku biirnay East Africa Community iyo khawaarijta oo lala dagaalamay marka innaga inagu xidhan tahay sidaan dowladdeenna u support gareyn lahayn oo aan wax u wada qabsan lahayn oo aan isku cafi aan iscafi lahayn oo wada tukan lahayn oo aynu horow socon lahayn mustaqbalku innaga iska leh waxa weeyaan cad in waddankeena population-ka 700 waxa ka yar yihiin 500 mustaqbalku waa ka waxa kaliyan u baahanahay oo message-ku u yahay in la isafgarto oo dowladaha jira la support gareeyo khaasatan dowladda dhexe oo aynu sheedaanka iska naaro oo muddo badan baan dhibaato ku soo jirnay aan dhibaatada hore uga baxno cid in celin karaysaana markaa ma jirto way suurtoobi kartaa 10 sano 15 sano waxa weeye sida dreamka in mataqaanaa bullet train Muqdisho laga sameeyo ilaa Mombasa maybe Hargeysa ilaa maaragtay Kigali waa dhalinyartiinnu waxa ay muhiim ku tahay inaad ku hamidaan ugu dambeyntii anoo ka faa'iidaysanaya fursadan mudane wasiir Ethiopia bilowgii sanadkan waxa ay faragelin ku sameysay arrimaha midnimada ummadda Soomaaliya tallaabooyinka la qaaday iyo aragtida guracan Ethiopia maxaad sida u aragtaa dowladdu wax fiican bay sameysay koon ay gelisay Ethiopia adduunka oo dhan baa kasoo horjeestay waana la sii wadayaa midda kalena annaga mid uun in Ethiopia ogaata weeye nin baa ayaan dhawitaan dhegeysanahay TV-ga wuxuu yidhi Soomaalidu jannaday jeceshahay Habashiduna dhulkay jeceshahay marka wax laynaga qaadayaa ma jiro waddankeena inaga iska leh sidaan isku habayna waan u soconayna maxay noqonaysaa aragtida ku aadan ama fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan midaynta midnimada iyo difaaca dhulka iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed waxa ku xidhan tahay survival keenna sidaan u noolaan lahayn oo wixii cadow aan iskaga celin lahayn aduma siyahay wareegaga ayaa silfar ayuu ahaa wareysi kooban ka soo qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xalli Cumar oo ka hadlay arrimaha badda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya difaaciida ku aadan arrinta badda iyo guud ahaan jiritaanka dalka Soomaaliya gaar ahaan xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku sameysa dalka Soomaaliya hayeesha aysan u suurtagelin hamigooda damacyada ku raacnaa iyo Itoobiya waxa ay la doonaysay dadkeena Soomaalida aad baan u mahadcelinayaa wareega silfar oo ahaa wareysigaasi wariyaha oo qaaday marka qaybta waxa ay doonaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo taleefanada waxaan sii doonaa qadka uu ama qofka ugu horeeya ee na daawanaya halo daawaday halo walaal soo dhawaa magacaaga iyo meesha joogto waa dhawaa walaal magacaygu waa Cali Xasan gobolka Banaadir degmada Howlwadaag Cali Xasan magacaaga waa Cali Xasan waa magacaaga howlada joogta Muqdisho ah aad baan ku mahadcelinayaa Cali Xasan oo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee difaaca dalka ee kaalintooda waa intee maxaa lagu baahan lagu baahan lagu rado Soomaaliyeed
horta waan in islaamaya adiga iyo martida iyo shaqaalaha iyo raadiyaha qaranka iyo mas-uuliyiinta intaba Soomaaliyeed. Waxaan marka ugu horreeya soo dhaweynayaa nimanka xildhibaanada oo laga soo doortay gobolka Awdal ee maanta Hargeysa ka hadlay. Aad iyo aad aan hambalyo ugu dirayaa nimankaas mudanayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda gobolka Awdal intaba. Marka hambalyaan leeyahay inay garteen damaca gurracan ee Itoobiya ee ah inay boobto dhulka Soomaaliya xoogna ku qaadato. Waa gartay nimanka hambalyadaasaan u dirayaa. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan dareenkooda joojignaantooda ku aadan maxay ahayta waddankooda inaan Itoobiya marnaba aysan isku dayin inay si dadban iyo si toosa midnaba aysan ku qaadan oo heshiisbeenaad koox hubaysan oo SNMT horeeta inay maaragta ka iibsadaan mataqaana xeebaha Soomaaliya Itoobiya. Marka midda kale Itoobiya waxaan ognahay iyagu inay waddan faqriya tahay, haddana colaado sokeeye iyo sixir barar inflation oo ku kacay. Marka wax la aqbali kara maaha mataqaana maaragtay in Itoobiya ay maaragtay badahan ay hunguriyeysa ama mataqaana xeebahanaga dalka Soomaaliya. Marka dhalinyaradu door firfircoon ay kuleeyihiin, waxaanan mataqaana u huraynaa dii Ilaahay uu ka dhigo naf iyo maal iyo xoog iyo xeelad iyo maskax iyo aqoon wixii aan hayno dhan. Waxaan la garab taaganna ummadda Soomaaliyeed meel kastay maaragtay joogaan. Waxa waaye dalka Soomaaliyana ma ahan dal kala qaybsan, waa dal midaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho oo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Marka waxaan leenahay mataqaanaa dadunayaysa mataqaana ku qaldamin. Waxaan mataqaanaa dowlad oo la yiraahdo Somaliland inay dal bixi karto Itoobiya, taasaan ugu digaynaa inay ku qaldo. Aad umaad sihi Cali Xasan oo degmada Hoolodaag ee gobolka Bandar laga soo baxay. Ugu dambeyna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga waa Admiral Giuseppe. Waxaana kulankaasi looga hadlay iskaashiga labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya iyo sidoo kale sida iska kaashan lahaayeen arrimaha ciidamada labada dal. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ciidamada dalka Talyaaniga ay doonayaan inay kaalin weyn ka qaataan horumarka ciidan ee Soomaaliya gaartay, iyo hadda waxa ka dhamanaa in dhammaystirkooda in dowladda Talyaaniga diyaar la tahay in ay u dhammaystiri doonto hab qalab, hab ciidan iyo hab tababarba ciidamada dalka Talyaaniga ay diyaar u yihiin, iyo guddoomiyaha dalka Talyaaniga oo diyaar u tahay inay caawiso dowladda Soomaaliya dhinac kasta oo arrimaha ciidanka ay ka mid tahay. Waxyaabihii la kusoo qaaday ka mid ah la dagaalanka xaqiijirka iyo qawaarijta ummaddeena Soomaaliya kusoo duushay oo doonaya inay qayb ka mid ah sifeyntoodu ay qayb ka noqdaan, haddana qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan waxay soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira badda iyo difaacideeda. Ay sheegeen in diyaar u yihiin dhinac kastaba ay diyaar u tahay dowladda Talyaaniga inay Soomaaliya ka caawiso haddii ahaa lahayd arrimo bad iyo arrimo dhulba. Cadowga gudaha iyo cadow bannaankaba dowladda Talyaaniga waxay sheegtay in Soomaaliya inay ka caawiso diyaar u tahay. Oo madaxweynaha kulanka la qaatay waa taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Talyaaniga Giuseppe, waa Admiral Giuseppe. Waxaana kulankaas ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Daawada barnaamijkii dareenka dadweynaha ee difaaca dalka oo idinla socodsiinaya anigu Cabdinaasir caawa waanagaynta. Waxaan mahadcelinayaa saaxiibtii barnaamijka igala qayb gashay oo kamid ahaayeen timanka farsamada iyo guud ahaanba martida barnaamijka igala qayb gashay oo kamid ah wareeya saaxiibkay Cabdiweli Ciid oo qadka iskaabka ka yara cidoodabay arrimo farsamo dhanka xaggiisa ah oo qadka dhinaca internetka waa si xaggiisa ka cusulaa. Aad baan u mahadcelinayaa haya sheef habeenin kale iyo fursadiisa qaadan doona. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa guud ahaan dadkii iga caawiyay barnaamijka caawa. Inta barnaamijkan kiisa xukumi doona waxaan kaga tagaynaa nabadgelyo.